imika waxaan idin tusaynaa oo aan marka booqan doonaa goobaha mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka soomaalida caawa goobtan ka baryi doonta. Waxaanu ka bilaabaynaa goobta madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida mudane cabdi maxamuud cumar uu caawa halkan ka degan yahay uu ka baryi doono. waxaan jeclaan lahaa inaad ila socotaan si aan guriga caawa madaxweyne uu ka seexanayo waxa weeye goobtani dhiya aad ila aragtaan. Asalaamu calaykum. madaxweyne waa ku salaamay. caawa goob ka duwan goobii hore aan isku aragnay. marka caawa waxaan ku sugannahay dhiya oo meesha ceelka laga qodaya. haddaba hadday saa tahay, hadda waxaan joognaa reer ka mid a reer dhiyada weeyaan. reerkan aan markaa kasoo cid galay caawa, halkan aan kasoo cid galay waxaa ka dhigan tahay geelidi waaka halkan xeradan baan hadda meesha ma caawa nahay, yacnii geelina dhan kasta wuu naga jiraa. mid labaad, halkan maanta kolley aan minay halkan saxanayna aniga kolley dareen ahaan run ahaantii wax cusubno ma aha dareenkan wuu igu jiray. madaxweyne geelu ajka uu ku rimo ama da-da uu ku rimo inaad noo sheegtaan jeclaa? waa afar sano. haa, waa afar sano marka uu geel ku rimo. haye, saas baa marka laygu raacay. si fiican baan u dhisaynaa, waxaan u dhisaynaa madaxweynihii dowlad deegaanka cabdi maxamuud cumar baan u dhisaynaa, iyo wafdigiisii iyo saraakiishii la socotay. caanahan iminka la lisayo, maadaama caanaha magacyo kala duwan ay leeyihiin, maxaa la yidhaha xilligan? waxaa la yidhaahaa waxaa weeye geela isagoo soo galay xafti u horreysa, xaf baa la yidhaha, xaf yaan lisayaa. haye, asalaamu calaykum. aye madaxweyne, waxaa la yidhi wiilkii dhashaa waa bahalli wax la qabe. waxaa kaloo la yidhi tuur walba sii yahay yaa looga taagsadaa. madaxweyne dowlad deegaanka, madaxweyne dowlad deegaanka cabdi maxamuud cumar, waxaan caawa caanaha ugu soo lisday gaabihii lagu qori jiray gudan qoraareed ee la xalaafateyn jiray ee geedka muka iyo xagarka laga qori jiray ayaan ku wadnaa oo cugan geeliyo soo galay oo iridhabnana waan soo lisnay. marka waxaa la yidhi marti iyo bahdaha kolba waxaad u haysaa la siiyahay oo hadda aad bay macayin aad waxa weyaan xabtii hore waan cabnay xigta dambena waan sugaynaa. marka adhigu imise bilood ayuu ku dhalaa maxamed? shan bilood. shan bilood buu ku dhalaa? haa, aad buu mahadsan yahay maxamed. xaggeena dambe waxaa ka codaynaya nirga iyo geel. codka nirgaha iyo halaha iyo awrka ay bixinayaan maxaad u taqaana? wax kale uma aqaan, laakiin iyada waan maqlay taa. ilmaha nirgaha ah meesha uu ka wen yahay hooyadii yaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo. dhogarta.
runtii xaalada chiefki aad buu ficnaa, aad iyo aad buu ficnaa. Chief xaqiiqii intii dhabtayda ayuu maxaan ku lahaa ahaa. runaantii saaka aad baan u faraxsanahay. Hurdadii xalay maxaan kuraa waxay ahayd hurdo raaxa leh. Soomaalida waxay tidhaahaa hurdada markay qiimeynayso hurdo caruus baan seexdan yaan seexday bay dhahaan markay hurdada maxaan kuraa faalinayaan. waxaan u soo baxnay dartaa waan u soo baxnay dadka masaakiinta inaan nolosha la qaybsanno. Noloshaadna tustay ilaah annagana ajir noogu qor. Cidii ka dambaysayna ilaahay kurbadeeda adduunyateeda aakhira allah ka qaado. Reerkaana marti gelinay ilaahay ha barwaaqeeyo, allah ha barakeeyo rag dad iyo dunyaba allah ha barakeeyo. Thank you.